gobolka wada iyo deegaanadiisu inta aan leeg wax ka dhacay ma jiro madaxweynaha ku xigeenkii dalka maamulay 13 sano hadii uuna go'aanka koobaad aanu lahayn go'aanka wax ku laha in maalintii waqtigiisu dhamaaday uu raahdo waxa ii muuqda saami maqan hadaan baan kaftami axmed siilaayo inta ay oo siyaasi oo deegaankiisa kasoo jeedo kaga tagay dalka oo maanta xisbi walba ka dhex doobinaya ayaan darada dhacday waxay satahay abdiraxmaan siilay nin kasta oo ugu dhowaa xiniinuhu ka saaray iska dhaaf inuu meel geeyo ama uu soo saaray ayuu maanta intuu naga xishoon waayay madaxweynaha ku xigeenkii uu naloor yimiday waxba ay naga maqan yaan raadsanno ari daasad ka meel baxa la yiraahdo malaha dadka baday ari buu qaatay madaxweynaha ku xigeenku madaxweynaha ku xigeenku muddo dheer buu dalka madaxweynaha ku xigeenku ugu waqtiga dheeraa ee waddanka soo maray waa madaxweynaha ku xigeenkii ugu wax qabadka yaraa ee dalka soo maraan oo kale muxyiddin muumin caateeyo oo ka mid ah haldoorka gobolka awdal waxa uu ka hadlay xaaladda muddooyinkii u dambeeyay ee ka jiray gobolkaasi sidoo kalena waxa weedo kala duwan u jeediyay madaxweynaha ku-xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlay in waa xaaladdiisi ka mid ahaa waxaa jirta baryahan dambe waxoogaa guux ka soo baxaya gobolka awdal arrintaasoo aan runtii meel fog gaarsiisnayn balse niman siyaasiyiin oo dan gaara leed mooddo inay buunbuuninayaan iyagoo waqtiga kaga faa'iidaysanaya waxaan rabaa marka halkan inaan ka yidhaahdo kelmado kooban oo arrintaa ku saabsan khaasatan waxaa jirtay mar dhexdaasa oo aan fogeyn oo uu madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan saylici uu ka hadlay saami wax la yidhaahdo oo ay reer awdal muddo badan ka hadlayeen arrintaasi oo shakhsiyan si gaara ii taabatay aniga sababtoo ah anigoo ka soo jeeda deegaanka uu ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenku waxaa igaga soo baxay edelkiisa su-aalo badan oo ay bulshadu aniga iyo inta ila midaba inta ila mida ama ila deegaana ay weydiinayso su-aashaasoo ah madaxweyne ku-xigeenkii dalka maamulayay 13 sano haddii uuna go'aanka koobaad aanu lahayn go'aanka wax ku lahaa in maalintii waqtigiisu dhammaaday uu idhaahdo waxa ii muuqda saami maqan arrintaasi waxa keenay waxa ay dadka ku dhalisay jahwareer iyo su-aalo badan oo kolley ay ila qabaan inta deegaankiiga ka soo jeedaaneen taasuun jawaabna u weynay runtii halkan waxaan ka caddaynayaa madaxweyne ku-xigeenku muddo dheer buu dalka waa madaxweyne ku-xigeenku ugu waqtiga dheeraa ee waddanka soo maray sidaasoo ay tahay waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu waxqabadka yaraa ee dalka soo maraan oo kale waxaa jirta ayaan darro dhacday 13-kaasi uu madaxweyne ku-xigeenku dalka joogo oo aada mooddo ninba ninka uga dhow yahay inuu qorta ka guynayo madaxweyne ku-xigeenku intaa uu joogay xilka haddaan baan kaftami axmed siilaayo intaa ay oo siyaasi oo deegaankiisa kasoo jeedo kaga tagay dalka oo maanta xisbi walba ka dhex doobinaya ayaan darada dhacday waxay satahay cabdiraxmaan siilay nin kasta oo ugu dhowaa xiniinuhu ka saaray iska dhaaf inuu meel geeyo ama uu soo saaray tii oo sidaa ay tahay ayuu maanta intuu naga xishoon waayay madaxweyne ku-xigeenkii uu naloor yimiday waxba ay naga maqan yaan raadsanno runtii dhaawac weyn iyo caybay nagu ahayd annaga ari daasad ka meel baxa la yiraha malaha dadka baday ari buu qaatay madaxweyne ku-xigeenku miyaanu ogeyn dadku inay bislaadeen inay xisaabtamayaan inay sax iyo qaladka la garanayaan waxaa muuqata horeyna u jirtay in madaxweyne ku-xigeenku mar walba khaasatan beesha uu ka soo jeedo ma jecli inaan halkan beelo magacood ka sheego laakiin way igu kalifaysay beesha ama beelaha maxamed case wasiir kasta oo laga soo magacaabo inuu lugta qabto dabeecad bay ka noqotay madaxweyne ku-xigeenka kursigiisa madaxweyne ku-xigeen cidda ku qabsatayna iska badda hadalkeeda diyaaraduu kicinba halkan waxaan ka caddaynayaa dadka ka soo jeeda deegaankaygu in muddooyinkii u dambeeyey laga soo bilaabo doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday ilaa iyo maanta inay ka xanaaqayaan xisbiga kulmiya isagaana halkaa gaarsiiyay dadka madaxweyne ku-xigeenku taasina waa ayaan darada ugu weyne xisbiga kulmiya ku dhacday arrintaa waxaa sii caawiyey oo saaciday xukuumaddii oo qof siyaasiya oo aan dadkiisiiba gacanta ku haysan dadkiisa u afduubaysa oo odhanaysa u dhaafi mayno madaxweyne muuse biixi iyo xukuumaddaba waxaan leeyahay shicibku waa xor dadkuna way ilbaxeen dimuqraadiyaddana in badan baa lagu soo jiray ha laga daayo qof siyaasiya oon cidna wadan in dadkiisa loo afduubo dadkii dalkan wax u soo kordhin lahaa ee aqoonyahan lahaa
النوع والبلها علم لها بدأنا كحين كوكي إلى لني حكومة الصومال اللي أنا كم النقطة إيريرا وضلها أنت أوتوبي وسير ساكن وقدمي كحين كأفراد دمعي سو ترنشرت وجوجارو بدأنا كحين نمو وهل كانوا قد حلوا من كريستو إنه لقطة قبته إسكال الذي استقوا صدق يتبسطنا حلك سوى هي بدأنا كحين أو labadi kun iyo sideedii loogu doortay gudoomiyaha afraad ee xisbiga kulmiye gudoomiyaha kulanka afraad ayuu ka tagi way mudan madaxweyne gobolka uu dayay deegaanadiisu inta in leeg wax ka dhacayaa ma jiro wixii la tabanayo si fiican baa looga wada hadli karaa oo taas ceeb kuma jirto dadku waxba kala tawdaan dhibaato ma leh laakiin halagada ayuu shicibka horta in qof siyaasi ah la afduubo waxa jirta muddooyinka dambe ee dhagaayay ku soo dhacaysa in kooma badan iyo gar iyo wada xajood laga galay mar walba madaxweynaha ku xigeenka iyo wasiirka qorsheynta waa waxyaabaha ka hadliyay bay kamid tahay nibanika uga dhow yahay ayuu madaxweynaha ku xigeenka lugta qabtay oo gud ku riday wasiir buuxna waa in shaqadiisa gudan karaya waa bini aadan u qaldami karaa laakiin inta qofka wala saxayay ma aha in lugta la qabtiyo iga soo bedeliyo iga eriyo maxay la yiraahdo waxaan waa dabeecad madaxweynaha ku xigeenka ayagu ma leh madaxweynaha ku xigeenka anigu waa flagadiina maayo laakiin xaqiiqadan sheegaya intaas oo sanaanu ku aamusnayn oo lahayn bilbal goormu wax saxaya halka wax ka sii xilaabu nolosha inta waxba inaga maqan iyo wasiir buuxan iyo wasiir raba laga bedelo waxaa soo dhana dana shakhsiya ayuu ka leeyahay madaxweynaha ku xigeenka madaxweynaha ku xigeenku waqtigiisii uu qaatay dhib iyo dheef wuxuu lahaaba waxay u baahan yihiin xisbiga kulmiye iyo dalkuba dad aqoon yahana oo ka qayb qaata horumarka dalka. Ibraahim Jokar, CBS TV.